kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal wararka galabnimo ee jarnalka Anfac Media. Waa galabnimo Talaada, taariikhduna waa 13/7/2021. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee dhexmaraya ciidamada axmaarada oo ay taageerayaan milatariga Ethiopia iyo sidoo kale ciidamada Tigreega ama TDF. wararka aynu hadda helayno ayaa waxay sheegayaan in xoogaga Tigreega ee TDF ay la wareegeen magaalooyinkii ugu badnaa oo ay ku jirto magaalada Humeira, Alamata iyo weliba magaalooyin kale, waxaana la soo sheegayaa in ilaa iyo hadda dagaalo aad u xooggan ay socdaan. Faahfaahin dheeraada ayaynu ku eegaynaa dagaaladaasi. Dhinaca kalena, ciidamada qoomiyadda Canfarta ee Liyu booliska ayaa lagu soo warramayaa in ay ku biireen qaybo ka mid a xoogaga Tigreega, inkasta oo warbixinna dhammaystiran aynaan haynin oo boqolkiiba boqol ah, balse warar aynu helayno oo hoose ayaa noo sheegaya in ay jiraan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Canfarta oo ku biiray dagaalkaasi, islamarkaasina la saftay Tigreega. Dowladda dalka Maraykankana war ayay ka soo saartay dagaalada ka soconayay gobolka Tigreega, iyada oo sheegtay inay baaritaan ku waddo wixii ka dhacay gobolkaasi Tigreega, islamarkaasina ay doonayso in ciqaab ay la kulmaan kuwii ka dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay gobolkaasi Tigreega. dhinaca kalena, Soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sidde ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin loo haystay inay dhac iyo kufsi aad u baahsan uu ka geystay magaalada Muqdisho. Arrimo cusub oo kale ayaana uu ka dhawaajiyey ninkani la xukumay. Faahfaahin dheeraada ayaynu ku eegaynaa daawadayaal hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena waxa uu amar siiyey guddiga amniga doorashooyinka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaana daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna galabnimo ee la socod wanaagsan. aynu ku bilowno sida aad hor u dhaca warkeenna ku maqlayseen daawadayaal. Wararka aynu ka helayno gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Ethiopia ayaa sheegaya in dagaalo lagu hoobtay oo ilaa iyo shalay daraad soconayay maantana halkii kasii soconaya ay dhexmarayaan xoogaga Tigreega ee TDF iyo sidoo kale ciidamada qoomiyadda axmaarada oo ay taageerayaan milatariga Ethiopia. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in si weyn loogu jabiyey dagaaladii xoogganaa ee dhexmaray dhinacyadaasi xoogagii dhinaca axmaarada iyo sidoo kale milatariga Ethiopia, dhufeysyo aad u waaweyn oo milatariga iyo ciidamada axmaaradu ay ka qoteen xuduudka axmaarada iyo Tigreega ayaa dhammaanba la jabsaday, waxayna Tigreegu qabsadeen sida wararkii u dambeeyey aynu ku helayno magaalooyinka Humeira, Alamata, Koram iyo weliba tuulooyin yaryar ah gobolka Rayo oo uu ka soconayay dagaalka ugu xooggan ee dhinacyadaasi dhexmaraya. Ayaa ugu dambeyna caasimada gobolka Rayo oo ah Alamata ayaa lagu soo warramayaa inay xalayto ama fiidkii hore ay gacanta ku dhigeen xoogaga Tigreega kadib markii si xooggan ay u jabiyeen ciidamadii ka socday dhinaca dowladda Ethiopia iyo kuwii kale ee axmaarada, waxaana magaaladaasi maanta laga arkaya muuqaalo laga soo duubay iyada oo dadku ay soo dhoweynayaan xoogaga Tigreega ee dagaalka kula wareegay magaaladaasi. Shalay nus dhexe ayay ahayd markii xoogaga Tigreegu ay la wareegeen magaalada Koroma, waxayna hadda soo baxsanayaan Tigreegu ciidamada axmaarada oo ay kaabayaan kuwa milatariga Ethiopia. Cabsi aad u xooggan ayaana ka jirta deegaanka axmaarada iyada oo laga cabsi qabo inay Bahredaro oo caasimada axmaarada ay Tigreegu qabsadaan. dhinaca kale, magaalada Humeira oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaasina ay ku dagaalameen ciidamada milatariga Ethiopia ayaa lagu soo warramayaa dagaal socday 6 saac kadib in xoogaga Tigreega ay gacanta u gashay magaalada Humeira oo ku taalla koonfurta gobolka Tigreega, islamarkaasina ah magaalo istaraatiiji ah oo dhacday xuduud saddexagala oo ay wadaagaan wadamada Ethiopia, Eritrea iyo Suudaan ayaa gacanta u gashay ciidamada Tigreega, waana meesha la aaminsan yahay inay ugu istaraatiijisan tahay gebi ahaanba magaalooyinka ay xoogaga Tigreegu qabsadeen. halkaasi ayay wararku sheegayaan inay si rasmi ay ula wareegeen dagaalkan oo ah mid saf ballaaran, islamarkaasina dhammaan magaalooyinka ku teedsan xuduudaha Tigreega ka soconaya ayaa la sheegayaa in ay awood aad u xooggan Tigreegu soo saareen. ugu dambeyna waxaa u suurta gashay in ay qabsadaan magaalooyinkii ugu waaweynaa ee halkaasi ku yaalay, waa goobaha ay dariirtu ka socotay. afhayeenka TPLF Getajew Reda oo maalinnimadii shalayta u warramay Reuters ayaa waxa uu u sheegay in ciidamada Tigreegu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Koroma oo 170 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, ayna ku sii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo iyaduna 20 kilomitir koonfur ka sii xigta magaaladaasi Koroma. hadda ayaana la sheegayaa inay maanta ay si toosa gacanta ugu hayaan magaaladaasi iyo weliba magaalooyin kale oo ku dhadhawaa xoogaga Tigreega. afhayeen u hadlay milatariga dalka Ethiopia oo isagana lagu magacaabo Colonel Gennet Adane, isagu kama uusan hadlin cidda maamulaysa magaalooyinka Koram, Alamata, mar ay wax ka
ka weydiisay Reuters hase yeeshee waxa uu fariin qoraaleed uu ku yiri waxaynu ku dhownahay xabad joojin isaga oo ula jeeda xabad joojintii ay ku dhawaaqday mar hore dawladda federaalka Ethiopia oo hoggaaminaya Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed sidoo kale waxa uu sheegay inay wax badan aysan ka jirin hadallo uu ku sheegay huuha oo ku aadan inay Tigray way dib u qabsadeen gobolkaasi ayna xog adeegsadeen waxa uuna diiday inay uu ka hadlo in magaalooyinka Koromalo Maato iyo Humeiro laga qabsaday markasta oo su'aashaasi la weydiiyo waxa uu u hadlay qaab kale oo sidaasi ka duwan isaga oo sheegay inay doonayaan in waddanka nabad laga dhigo dhinaca kale warar aynu ka helayna magaalada Samir ee caasimadda qoomiyadda Canfarta ayaa waxay sheegayaan in xoogaa ka tirsan kuwa Canfarta ay ku biireen xoogaga Tigreega ee dib u qabsaday magaalooyinka iyo gobolkaasi Tigreya wararkani oo ay la gaar aynu ka helayno isla markaasina si weyn maanta loogu baahinayo baraha bulshada ee dalkaas Ethiopia ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan 2000 oo kamid ah ciidamada liyo booliska ee qoomiyadda Canfarta ay ku biireen xoogaga Tigreya ciidamada Tigreega ayaa la ogaa in maalmihii u dambeeyay ay ku jireen gudaha ka Canfarta oo isagu xuduud la leh dhinaca gobolkaasi Tigreega waxaana laba maalmood ka hor ay ciidamada Tigreegu qabsadeen ugu yaraan 3 saldhig oo military ee Ethiopia ay ku lahaayeen dhinaca gobolka Canfarta isla markaasina xiga xuduudka Canfarta iyo Tigreega Tigreega ayaa lagu soo warramayaa in si toos ah ay soo galeen gudaha deegaanka Canfarta isla markaasina ciidamada qoomiyadda Canfarta ee liyo booliska ayaa ku biiray sida ay wararku sheegayaan inkastoo ay naga cadeen 100kiiba 100 aynaan haynin balse haddana dad aynu la xirinay ayaa taasi noo sheegay sidoo kale waxaynu ka soo xiganaynaa warbaahino gudaha dalka Ethiopia iyo dad si gaar ah u isticmaala baraha bulshada oo iyaguna arintaas shaacinaya waxaana shaki laga qabaa in Canfarta ay si maamul ula safan tahay Tigreega iyo in kale iyada oo loo yahay inuu xiriir ka dhexeeya Canfarta iyo xoogaga Tigreega ee TDF ayay u dambeeyayba isla markaasina marar kala duwan ay soo baxeen warar sheegaya in xataa markii dagaaladu ay ka soconayeen gobolka Tigreega ee military-gu ay gacanta ku hayeen gobolkaasi uu jiray xiriir toos ah oo Canfarta ay la lahayd diga xoogaga Tigreega ee TDF wixii waraa dagaaladaasi Ethiopia ka soo kordhay iyo ciidamada qoomiyadda Canfarta la sheegayay in ay ku biireen hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan dhinaca kalena dawladda dalka Mareykanka ayaa waray soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ku raadogto isla markaasina ay qiimeyn ku sameeyneysa wixii ka dhacay gobolka Tigreega iyadoo dawladda Mareykanku sheegtay in dadkii ka dambeeyay dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Tigreega 8 bilood ee la soo dhaafay ay mutaysan doonaan maxkamad caalamiya wa hadii ay u qalmaan oo ay xaqiijiso sida Mareykanku ay sheegtay in wixii ka dhacay gobolka Tigreega uu ahaa dambiye dagaal wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay in ay qiimeyntii ugu dambeysay ay ku guda jirto taasi oo ay ku xaqiijinayso wixii ka dhacay gobolka Tigreega waxa uu ahaa waxayna sheegtay in ay aaminsan tahay in dambiye ka dhan ah bini'aadminimada halkaasi ay ka dhacaan hadii arrintaas ay xaqiiqad noqotana inuu Mareykanku uu ku dhawaaqi doono in shakhsiyaad macquul ah oo ka mid ah dalka Ethiopia la soo joojin doono maxkamad caalami ah ama uu isagu si gaar ah uga talaabo qaadi doono si kastaba Mareykanku waxa uu ka digay xaaladda gobolka Tigreega oo uu sheegay in dhibaatooyin ay ka geysteen ciidamada military ee Ethiopia isla markaasina ay jiraan dhibaato tiro badan oo baahsan oo soo gaadhay dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi dhinaca kale dawladda dalka Ethiopia ayaa waxay sheegtay inay la maxkamadeyn doono xubno badan oo ka tirsan TPLF isla markaasina lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Ethiopia oo lagu magacaabo Faqadu ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkan cadaaladda la horkeeni doono 42 xubnood oo ka tirsan TPLF kuwaasi oo lagu soo eedeeyay in ay isku dayeen burburinta dalka iyo sidoo kale jabinta dastuurka qaranka Ethiopia waa sida uu hadalka u dhigay xeer ilaalinta Faqadu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la soo gabagabeeyay baaristii toddobaadkan la horkeeni doono maxkamadda dalkaasi isaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan 42 xubnood loogu dhawaaqi doono xukunka ku dhaca si kastaba arrintan ayaa sidoo kale cabsi laga qabay inay sii xoojiso xiriirka ama dagaalada xoogan ee dhexmaraya ciidamada dawladda Ethiopia iyo kuwa Tigreega iyadoo dhawaanta Tigreegu shuruudo ay soo saareen ay kamid ahayd in la sii daayo gabi ahaanba dadkii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolkaasi Tigreega iyaga oo waliba Tigreegu xilligaasi sheegay in dhammaan baa la sii daayo dadka Itoobiyaanka ah ee xidhxidhan dhanka kalena Soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka 8 ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin loo haystay dambiye badan ama kiisas badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isla markaasina ku eedaysna kufsiyo baahsan oo uu ka geystay una geystay dumar ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhac uu iyadana magaalada ka geystay maxkamadda ciidamada qalabka 8 ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aanka kama dambeysta ah ee kiiskii la yaabka lahaa ee loo haystay Cabdi Fattaax Cali Cumar oo dhawaanta lagu qabtay magaalada Muqdisho isaga oo
si gaar ah dhac baahsan ugu geystay gabdha Soomaaliyeed. Cabdifataax ayaa ugu horreynba waxa uu ka sheekeeyey taariikhdiisa maadaama oo horay uu u soo noqday imaam, sidoo kalena uu macallin dhiga ahaa madriso lagu barto qur'aanka kariimka ah. Ugu horreyntiina waxa uu sheegay in dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga, uu aaday sannadkii 2008 kadibna uu arday ka noqday halkaasi, ugana sii gudbay magaalada Garissa ee caasimadda gobolka waqooyi bari Kenya, halkaasi oo uu jaamacad ka bartay culuunta diiniga ah sida uu shaaciyey. Kadibna waxa uu tilmaamay in macallin uu ka noqday madriso, sidoo kalena uu imaam ka ahaa masaajid ku yaalla halkaasi, isla markaasina uu sannada kadib u sii gudbay dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale Cabdifataax Cali Cumar oo ka hor hadlayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay kiiskiisa lagu soo oogay oo ahaa inuu yahay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waa uuna beeniyey, balse waxa uu qiray inay xidhiidh iyo la caamil oo keliya uu la sameeyey xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay is yaqaaneen, kuwaasi oo ku dayay inay tashkiiliyaan si uu ugu biiro ururkaasi. Cabdifataax oo sheegay inuu ka tirsanaa urur diimeedka Ictisaam ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xitaa masaajidda ay kala lahaayeen ragga ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee doonayay in isaga ay tashkiiliyaan ayna ku biiriyaan ururkooda, waxa uuna tilmaamay in uu ka diiday ku biiristooda sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo uu intaasi ku sii daray in isaga uu iskaga tagay magaalada Nairobi, gaar ahaana markii gacanta lagu dhigay mid ka mid ah raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ay wada xidhiidhi jireen si aan loo qabanin isaga. Waxa uuna Muqdisho ku soo laabtay sannadkii 2015 isaga oo degmada Dharkeynle ka furtay malcamad weyn oo lagu barto diinta Islaamka. Intaasi kadibna waxaa mar qura isbedelay Cabdifataax oo noqday burcad dhac ka geystay caasimadda. Waxa uuna sheegay in isbedelkiisa uu sababay daawashada filim Hindi ah oo ay dilayeen saddex atoore oo aan hubaysnayn, balse lacag baad ah ka qaata dowladda, sida uu ka horsheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun adag ku riday. Cabdifataax ayaa tan iyo markaasi wixii ka dambeeyay waxa uu bilaabay in uu si farsamaysan u dhac uga bilaabo magaalada Muqdisho, isaga oo xeelado kala duwan oo yaab la adeegsanayay, sida inuu haasaawal la sameeyo gabdhaha kadibna uu ka qaato moobilka, ama in uu wadada kula kulmo isaga oo sita gaari kadibna uu ka codsado in uu taleefanka ku hadlo, sidaasi kadibna taleefanka marka uu ku hadlo uu kala baxsado dadka. Siyaabaha kale ama farsamooyinka xeeladeed ee uu adeegsan jiray ee kalena waxaa ka mid ah, sida la sheegay ama isaguba afkiisa uu ka sheegay, inuu gabdhaha marka uu arko uu oranayay walaal gabadh walaashay oo ila dhalatay aad isla egtihiin, ayaan rabay inaan meeshan uga gado dhar ee kaalay walaalay aan kugu cabbiro. Sidaasi markii gabdhaha ay haye ku yiraahdaan ayuu sheegay markii gabadhu ay dharka isku cabbirayaan inuu boorsada u qabanayay iyo taleefanka, kadibna uu sidaasi kaga baxsan jiray gabadhii oo dharkii isagu uu u diray isku cabbiraysa. Si kastaba ninkan oo xeelado aad u kala duwan adeegsan jiray oo aad tacaajub u noqday, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku riday xukun ah 10 sano oo ah xabsi ciidan. Xasan Cali Nuur Shuute ayaana ku dhawaaqay in xukunkaasi ninkani uu qaadanayo, isaga oo sheegay in ninkani lagu helay dhammaanba kiisaskii lagu soo eedeeyay. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amar siiyey guddiga amniga doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulankani la qaatay guddiga amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliska heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed oo gobolka Banaadir iyo taliska Amisoma. Kulankani ayaana waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaana diiradda lagu saaray kulankani sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan iyo sidii ciidamada iyo taliyayaasha ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen doorashada la filayo inay bilaha soo socota ka dhacdo dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isfaham, waxa uuna ra-iisul wasaare Roble faray saraakiisha ciidamada in ay si daacad ah u gutaan waajibaadka ka saaran doorashada dalka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay saraakiisha loo xilsaaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinku dalka. Doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaana la filayaa inay dhacdo 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021 kadib markii heshiis laga gaaray murankii ku aadanaa doorashooyinka dalka 7-iyo-20-kii bishii May. Warkeennina intaasi ayuu ku dhanyahay, waxaana inoo ballana hadduu Allah idmo wararkeenna kale isoo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.